qaar ka mid ah wax garadka magaalada Galkacyo ayaa ugu baaqay dhinacyadii shalay ku dagaalamay magaaladaasi inay qaataan nabada, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Shiina Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Galkacyo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay ku kulmayeen magaalada Galkacyo wax garadka ganacsatada iyo nabadoonnada magaalada Galkacyo ee ka soo kala jeeda dhanka Waqooyi iyo Koonfurta magaalada Galkacyo, waxayna ka arinsanayeen xalinta iyo inaysan dib u soo noqon dagaal shalay magaaladan Galkacyo xarunta gobolka Mudug ka bilaabmay. Wax garadka ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in ciidamada labada dhinac la kala qaado, in laga shaqeeyo nabadda, in xabad joojin la sameeyo, waxayna tilmaameen nabadda magaalada Galkacyo in bulshada ku nool ay dani ugu jirto. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradkaasi labada dhinac ka soo kala jeeda oo ku kulmay magaalada Galkacyo ayaa ka hadlay arrimahaasi nabadda, joojinta dagaalka shalay Galkacyo ka dhacay, iyo in ciidamada xabad joojin ay ogolaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimadooda inay ilaaliyaan, darisnimada in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo, isku leeyahay dadka wax garadka ah iyo maamulada iyo warbaahinta iyo cid walbo saameyn leh iyo waxbarashadii goobaheeda. Waa in dadka laga wacyigeliy nabaddii muhiimadeeda, waa inaan magaalada laga qixin, waa inaan isucolaadin. Shalay magaalada Galkacyo galbeedkeeda xaafadda Garsoor waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid nasiib darro ah oo ku dhacay dadka ku nool magaalada Galkacyo. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa intii laga dhintay oo dadkoodu ku dhintay khasaarahaas shalay dhacay, iyo intii dadkoodu ku dhaawacmay oo aan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Taasi baan u diraynaa. Taasi kadib waxaa halkan ku kulmay kulankan odayaalkii iyo ganacsatadii iyo uquushii labada dhinac ama labada maamul Budland iyo Galmudug haddii ay kulmeen shaqaaqadii ka dhacday shalay. Waa iska afgarteen, waa ku wada hadleen, waxay isku afgarteen koox xabad joojin laba ciidamaha la kala raro lagu kala celiyo barihii awalii hore u joogeen, kadibna la isku soo laabta wixii shaqaaqaa iyo wixii wax ka dhaceen. Annagoo ah dadkaan soo tilmaamay oo halkan isugu yimid oo labada gedi oo Galkacyood ah, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii shalay dhacay. Waxaan leenahay wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u booga dhayo. Halkan haddaanu isugu nimid labada yaba dhinac saakay, waxaanu go'aansannay saddexdooda sidii odagii iga horreeyey uu u sheegay Cabdikariin. Midka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo, kan labaad waxa weeye ciidanku inuu xadyihiisa ku kala noqdo, kan saddexaadna waxa weeye waxa shaqaaqada keenay in laga wada hadlo oo laga ballamay in laga wada hadlo. Labada dhinac oo ku kulmay magaalada Galkacyo ee ahaa wax garad ganacsato iyo dad indheer garada ayaa waxa ay tilmaameen in nabadda magaalada Galkacyo ay tahay mid ummadda ay dan ugu jirto, waxayna soo jeediyeen talooyin ah in laga waantoobo dagaalo magaalada Galkacyo mar kale ka dhaca. Shiina Cabdi Axmed, Soomaali Cable TV, Galkacyo.